Sheekh Cusmaan Suuri oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Britain ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaana maanta isaga iyo guddiga jamciyadda Daarussalaam ay booqdeen dhismaha weyn ee markaska Daarussalaam oo la doonayo in loo iibiyo Soomaalida ku nool magaalada Melbourne. Markaskan aad arkaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku rasaqay, lacagtii qaar baa la bixiyey, qaar baa ku harsan. Waxaan ku bogaadinayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaanba, maanta aniga booqashaan ku imid halkan. Asbaabta u imidna waxay ahayd inaan markaskan walaalaha aan ku garab galo. Alxamdulilaahi, hawsha meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa nasiib leh dadkii ka qayb qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay maanta dad muslimiin ah oo walaalahooda oo Soomaali ah inay markasaan oo kale ah inay kaga tagaan. Waan garanaynaa Soomaalida waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku liibaaniyey ay ku badbaadeen markay galbeedka yimaadeen waxay ahayd inay maraakiistan kale sameeyaan. Walaalaha maamulka hayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kastoo Soomaali oo maqlaysana waxaan ka rajaynayaa inay arrintaas ka qayb qaataan. Waxaa dadkan arkaysaan waa maamulka Nuur Sheekh Faqi, maamulka ragga gudoomiyaha waa iyo dadka muasisiinta ahaa isna Xuseen Macalin Xuseen waa bari maanta ila jooga halkan. Markaskaasay habeen iyo maalin u dhafraan ay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu baran ayaga miisaanka xasanaadka inuu saaro insha allah. Sheekh Usuuli, mar horena 2013-kii markii asaaska ururkan oo Daarussalaam la sameynayo oo noo yimid, lacagta badan oo aan deposito u dhignay ama diiwaaj aan u dhignayna waa lacagtii asaga rees gareyn waaye. Haddana waa noogu soo noqo mar labaad, si hal maalin gudaheed ayaan ku weydiisay ayuu noo ogolaaday inuu Melbourne oo u jirta 24 saacadood dayaarad u jirto Ilaahay inuu ka yimaado oo haddana hawshan uu nala garab galo oo dhammaadkeed iblowgeed inuu ogaado ayuu isagana muxuu ahaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa saantii uu soo qaaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro dadaalkan uu sameeyey. Annaga waa orod, laakiin inta badan waxtarka sheekha arrintiisa ayaa jazaakumullahu khayr baraka. Meel aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Waan rabno ilmaheenna, kuweenna, maaragte dhallinyarta, gabdha iyo wiilalba inay isku yimaadaan oo khayrka maaragtaana ay isku kaashadaan. Waxaa agta qofka agtiisa yaallaay waa dhammaanayaa, laakiin waxa Ilaahay agtiisa yaalla ma dhammaanayo. Waana korayaa oo mar walba markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aado camalka uu korayaa, iyo maalka yara 10 dollar ku ritay, 20 intaa ku ritay 100,000 million wixii ku ritay qofka, qof walba awoodiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga Rakiil sallallahu alayhi wasallam kaga kaashamaysta naarta walow bishiqi tamri, sadaqada in yarna ha ahaatee, yani timir barkeedna ahaatee, kaga qayb qaata. Marka ummadda insha allahu tacaala in maaragtay barakallahu fiik saad ugu baraarujisay. Why are you volunteering for Daarussalaam? I joined Daarussalaam to help initiate positive change and tackle issues faced by this community. What are the benefits of building the center? We need a center to help combat the challenges relating to drug use and crime in the community. This center will provide a safe environment for the youth to help find guidance. Please donate for my future. Please donate for Daarussalaam. Please donate now. Please donate now. Dhismahan ayaa waxaa lagu iibiyey adduun gaaraya 2 milyan iyo bar, waxaana loo qabtay bisha May labadeeda inay dhammaystiraan lacagta lagu leeyahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.